gabadha meeshan kiiga muuqato iski ilaaliyaan ragga hadda distiga la sheekaysanayo inay qiyaaniley tahay oo ay tahay waxa 40 saac la soo dhaafay baraha bulshada heystay in warar laga gudbinayay in gudoomiyaha hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Usmaan Jawaari oo ahaa inuu geeriyooday laakiin ugu dambeyn warkaas waxa uu noqday war been ah oo aan waxba ka jirin maadaama ay beeniyeen qaar ka mid ah qaraabadiisa oo soo hadlay baraha bulshada Soomaalida waxa uu isku bedelay meel been iyo waa qof nool xataa laga been abuur tarto qof kasta waa uu dhimanayaa tiisa markay dhamaatana wuu dhimanayaa sidoo kale dab casir ayaa inta gudaha loo galay ciwaankiisa waxaa lagu soo qoray dab casir allah uu naxariisto isagana geeri kale loo diray sidoo kale muuqaalka waxaa nagu hayaa qodobka saddexaad ah gabar soomaaliyeed oo caanka tiktoka ayaa waxay lacag ka dhacday wiil dhalinyaro ah sida uu isaga sheegay waa sida uu isaga sheegay inta ugu gudagelin muuqaaladeena ka hor haddaa qof cusub nagu soo biir subscribe sar soo muuqaalkan la gaar si muuqaalku baaho uma dalan ugaa dhanka page-ka haddaa naga daawanaysa page-keena ku soo biir oo follow dhammaasintiin maadaama saddex qodob ee tahay waa soo koobaya muuqaalada muuqaalka ugu horeeyo waa been geerida Jawaari oo shalay tubraha bulshada qabsatay inkastoo la beeniyey dadkii soo horeeyay uun baa beeniyey maanta waxaa la marayaa heer qof nool geeri loo dir haddaba qof nool views-kii soomaalida qaarkood meel xun la galay qof nool ayaa waxaa la rabaa in laga briiseeyo oo la dhaho wuu dhintay universal oo ah telefishin ugu weyn soomaalida ayaa soo qoray inuu dhintay kadibna raaligelinay bixiyeen raaligelintooda waa tana meeshaan ka jeeda halkan soo saaraya raaligelintaasi oo si degdeg ah u bixiyeen maadaama ay been noqotay geerida ay ka sheegeen Jawaari dabcan Jawaari waa qof islaam ah waqti buu leeyahay laakiin qofka in la hor dhaco waqtigiisa waan dhamaan taas waa laga qurux badan yahay ninkaas isagaana wuu nool yahay ilaahay ha caafiyo waa sax inuu xanuunsan yahay oo xaalad halis ku jiro sidoo kale to qaraabadiisa ama ehelkiisa ayaa soo hadlay oo beeniyay geeridiisa bay la fiirsaday ehelkiisa haye waa garta rasuulkeena dhintay cali salaam allah una xariisto adeer waqtigiisa hadda soo imaaday oo imaaday cid celin karta male laakiin hadda wuu caafimaad qabaa wuu sheekeynaya waxaan baraha bulshada lagu wada been waa hadda television weyn soo qoray universal iyo warbaahintii dhan wallahi universal ee baqti ee najaas ilaahay ma ku ofsadaayaan baahe lancaster fayus ee hungurle weediyahay shaki anaga inta joognaa shakani gelinno yaa cudda billa manool yahay oo hadda adiga xaqiiqi kartaa wa haashim hawadi ku dhalaa xaqiiqi maay ani haashim oo igu kalsoon yahay si uu u yahay inaan aniga dadka nool yahay uu nabad qabaa sakaraad ma ahan uu sheekeynayo alxamdulillah waayay abaay waa maasan tahay si aan dadku ugu xaqiijiyo ani ma i tusi kartaa ugu yaraan videoga ma igu tusi kartaa fiiri qof kale aan ka diida anaga soomaali inaan magaciis aan qancina diyaar ma buu niiba ma waa qasam weeyo qasam ma tan anaga u soo sheegayno yaani hadii oo magaciis asiga wiila hadii soo wacay biiq mana qancin kartaa waay yaani ma ya abaay waa fahma anay mugtay dad kale oo banaanka ahmihi هاشم صاحب كيزا اني عندي صوت ما ترقوا منه هاشمو بس اوكي وادي دو اي دال قبل دي سنه كنت سوايا براسا دي نو حق جزا اذا اوكي واي هاي هاشمو ابو نين كنين قران واي نين سومالي دن كدخاي واي الهي ما ارغتي عمر انا وي ابي سو سينا لكن دو قبل سي حق جزا نين كاس ونول يعني وايدا اسبيتال كي جوكتو sida u jeeda ehelkiisa xataa warkaasi war aan waxba ka jirin waaye shalayto markii arintan ka cabsanaa hadda fiis sabina ku soo hadlaa laakiin ma jeelin qof islaam ina baan ka sheego okay dhinaca kale to hadda Jawaari ka tagno dab casalaad oo garanaysaan ayaa gudaha loo galay ciwaankiisa isagina tacsi baa loo diray fiiriya dab casalaad dhinta la geliyo waxa lahay yaa allah waxa lahay yaa allah u naxariiso abdiraxmaan abdullahi haaji dab casar yaa allah caafi odaya ciwaankiisa inta gudaha loo galay ma aqaan dad isgarnaaya miya galay tacsiya loo diray ummada dhan waxay ilaahay dabacsi waa dhintay dabacsi waa dhintay facebook hadaa leedahay facebook aad adkeeso iyo baraha bulshada maxaa yeelay inta la galo adiga tacsi lagu diro dad badan oo fans ka ka nix kar sida dabacsi ku dhacdo kale to qofkii waxaan soo qoraysaa wax fiican ma sameen adduunku waxa uu necbaa qof dilo qof nool war qofka nool maxaa ka dilay maxaa ka faa'iiday cimrigiisa ma adan lagu daraamana qofkiisa haddii gabadh Soomaaliyeed oo aan ka TikTok loo magacaabo Star ayaa wiil dhalinyar ku dhagan wuxuuna leeyahay lacag bay iga dhacday ogow maalmaha waxa soo batay ragga dumarka lacagta ku aaminay iska siin in midhahay gabadha Star baa tuugo lacag bay dhacday midhahay laakiin tusaale dhalinyar badan baa arkay oo sida lacag looga dhacay
wiilkan wuxuu leeyahay gabadhaas lacag bay iga dhacday waan aaminay xiriir baa igala dhexeeyey aan eedan isaga saara ma qabtay gabadha ma lacag siinaysa that's question yaa jawaab marka la lacag bay iga dhacday lacagta aad siisay maxaad ku siisay teetarkay ku siisay xaaskaaga miya ma ku biileysay dad badan waxaa u jeeda gabadhaas afriga adeynaya oo leh waa tuugo war cadeyn miya haysaan wiilka inuu iska hadlayo in kale cadeyn miya u haysaan an gabadhaan sharaftale ku maxaad gudbaayey cadeyna uma hayay wiilkaana beena uu sheegaya ma dhahayay balse waxaadan hubin ha ku dambaabeen muuqaalkiisa baan isla fiirsano salaamu calaykum horta asxaabta waan salaamay waxaa maanta yaani meermeerin qof walba oo adduunka jooga wuxuu leeyahay taariikh misan xanuun buu leeyahay oo noloshuu ka soo maro aniga waxaa is dhihi karaa xanuunka maanta noloshayda aan ka soo maray misana khiyaanada la ii geystay mid aan ku xalin waayey in aan qarsado misna aan dadkii yani si bareefadahaan ugu xaliyaan arrintaas u awoodi waayeen laakiin waxaan isku dayay inaan arrinta alla imaado baraha bulshada siday gabadha meeshan kiiga muuqato iskii ilaaliyaan ragga hadda distigan la sheekaysanayo inay khiyaanaylay tahay oo ay tahay qof aan la aamini karin oo lagu kalsoonaan karin oona jacayl la siin karin oona ixtiraamna mudnayn sababtoo gabadha hadda meesha kiiga muuqato sa u taqaana ister baa laa ister ani ayada waxaa naga dhexeeyey muddo sanad iyo laba bilooda jacayl baa naga dhexeeyey jacaylkana wuxuu isku bedelay in ani ayada aan guur aan qabanqaabino maalinka ugu dambeysay oo aan rabay inaan ayada soo doonto oo wax walba aan soo diyaarsaday oo familka wax walba aan ka soo diyaarsaday habeenkeediiba ii soo wacday ayada weliba si walwala ii soo wacday oo qof argagaxsan camal ii soo wacday ilaan qofka markuu yacni ku dhakraayo misena uu rabo inuu ku qiyaano wuxuu kuu gabanayaa gabasho weyn kuu gabanaya waa fahansiintan oo filaya rag banoor soo qiyaanay arrintan waa fahansiyeen oo jeclaa okay aniga kuma xumayn hadalka waan ka dhuray waan wareystay maxaa jira aan dhahay waxay ii sheegtay inay maamo eedada ku xanuunsan tahay xamar iskara tahay waxaan ugu tiraahday haddaan yacni aad beri isoo doonato oo mar uu meherkanaga dhaco gurigana inuu ku xigo haddaan mar guri galno yacni fursad ma helaayo aan ku baxo oon yacni aan meelaha ku aado ilaan qof la qabaan ahay oo markaas xaasa marka waxay weydiisatay inay beri yacni ay ku baxdo si deg dega oo yacni aan dib u dhigo arrinta guurka okay ana waan ka aqbalay laakiin waxay iisii raacsay inayna haysan lacagta uu ku bixi lahayd eedada kusoo salaami lahayd okay ana kuma xumayn meherka ahaada aad haysid oo rata inaad ugu meersatid yacni meherkayga ka jaro oo lacagtaas lacag yacni $400 u baahanahay oo yacni xamar aan ku aado oo tikid aan ku jirto ilaan waxaan ku dhadhaqaaqama hayo maamada hooyo masaakiin waa waxba ima awoodo ay ii sheegtay ma xumaan dhahay waan diray ilaa nina cayida aan isku ogeyn inay ii soo laabato laakiin markii xamar tagtay danaheeday gaartay balooga isaartay marka asxaabay waxaan ka codsanayaa inaad xaqiiqa ii soo dhicisaan oo qoftaas waxay ahal yihiin oo isku dhow yihiin ayaka isyaqaanaan ay xoolahayga ii soo qaadaan keliya ma ahan $400 waxaan haddu haysto sanad iyo laba bilo isnaqaanay bil ma dhalinayn ilaa maalin ka mida aan ayada lacag aan u diraayay oo aan meel aan geenayay oo yacni wax walbo aan ku qaris garaynayay ilaa qofka markaad jeceshahay waxaad rataa inaad soo jiidato oo noloshii soo dhawaysato waxbana kamaha karinaysa ilaan wax walbo iisi kuligiin soo maaha ilaan qofka waa jeceshahay noloshii saad rataa qofka markuu asaga ku qiyaanayana waxaan adiga aad siinaysid waxa uma arko ilaan wuxuu arkaa wax dhiilleeli ceerceer buu keena marmarkii qaarkood markii laleeyahay wuxuu ka faa'idaystaa daacnimadooda wuxuu ku mudaa doqon asxaabay waxaan ka baryaa horta arrintan aan inta u keenay inaad ii xalisaan oo gabadhaas aad xoolihii xaqiiqii iga soo dhicisaan hanti badan ayay qabtaa gabadhaas oo aan halkan lagu soo koobi karin haddii hantidaas aan urursan lahaa anuga maanta inaan guryo ku dhisan lahaa misena aan gaaryaal godan lahaa